kulanti wacan wanaagsan daawad ku soo dhawaada warka telefishinka wada qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalbadeen odayaasha dhaqanka loo madax banaayo inay soo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumaad uu ku helay madaxweynaha dalkaasi Masar maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay iska horimaad saacadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Doolo ee gobolka Gedo kaas oo u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Cadwa wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ciidamada daraawiishta galmudug ayaa la wareegay deegaanka ku yaala koonfurta gobolka Mudugga madaxweyne ku xigeen Kiir Shabeelle ayaa booqday goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya warkii aad kala socotay TV guudagdaawdeen xilligan waa nagaynta